halkaa dhaliil weyn baa ka taagan ayaan anigu qabaa. Inta kaliya xukuumaddeenu qaban karaysan intaasay ahayd, intaynu uga fadhinno intaasay ahayd, shacabka reer Soomaaliland gudubtooda iyagaa raadsan doona. Dadkani xilmooda hayna ayaan Muqdisho jooga, ciidamada ku gafsani biri baa laga heli karaa meel walba, Nairobi baa laga heli karaa, Ethiopia laga heli karaa, anywhereba. Dadka reer Soomaaliland gudubtooda iyagaa raadsan ayaa ciddii ka gashay, laakiin waxay ahayd si official ah xukuumaddeenu inay meel saartay tiraahdo ciddaasaa ka mas-uula dilkii Cabdinaasir, ciddaasaa ka mas-uula kuwa maanta xirxiran iyo jirdilkooda. Arrintaa xukuumaddu way ku ceebaysantay. Sidoo kale dee kuwa xamar jooga ee aynaan dee isku siyaasad ahayn ee waxaynu aaminsanay aan aaminsanayn ee waxaynu ka shaqaynayno aan ka shaqaynahayn, si kastoo kale waynu ku kala duwanay, laakiin dee waa nimankii ragga la dhashay bay ahaay. Dee dhiiggu waxa weeyaan waa different case. Iyaguna dee arrintaa way ku ceebaysan yihiin. Finally waxaan odhanayaa uun bal hadda ugu dambeyn xukuumadduna ha qaadato doorkeeda. Dadka cidda ay u xidhan yihiin iyo cidda dishay xukuumaddu haynoo sheegto ilaa hadda waynu ka sugaynaa, inaguna waynu raadsanaynaa markaa gudubteeda meelaynu ka gaadhnaba. Intaasaan kusoo koobayaa. Garabidhaan iyo cagmadhiga, waa mahadsantii, waa salaamintii, waan soconayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum. Aad baad umahadsan tahay Cabdirashiid, waa aad ba umahadsan tahay. Boqolkii boqol aan ku raacsanay hadalkaad tiri. Muhiim soo qab. Aad baan idiin salaamayaa rag iyo dumarba, kooxdii nin soo qaban qaabisay garaska hadalkayna madax xiran iyo kuwii dhintayba. Horta waa iska murugoode, waa runo oo weyn la murugaysanahay, murugayna waxba ku qaban karan. Laakiin muhiimadu waxay tahay ninkii jiray wuxuu yidhi qosolkuna hilimaadle. Haa, waan aqbalsanaya dowladda inay canaan weyn ku laada weliba. Gabar waxaan ahay dowladda iyo xukuumadda xagay kasoo jeedaba ee ah kulmiyaba taageersan, laakiin haddana waxay ku qaldan tahay aan qarinin. Maxaa la dhahaye, anigu waan ogolahay in xukuumaddu waanan qirsanay aada ugu fashilantay nimada sidaad sheegtayna ay u samaysay guddi u samayso ka daba tagta, ama sirtoon ha noqdaan, ama dee aqoonyahan kaleba ha noqdaane oo inoo tilmaanta sidaad sheegteen gudubteenu halkay taalo iyo ciddaynu raacino hadhow. Waayo sababtoo ah gacan lama gaari karto dowladdu, ogtaa kuma canaananayn, shicibkuna gacan lama gaari karaan kuma canaananayn. Laakiin ka hadalkeeda iyo kasoo saaristeeda war riisan le oo la raaco oo muhiima aad bay canaan ugu leedahay annagaa le boqol jeer. Inamada dhintay iyo inamada noolla waxa ayaan daran maanta inamada nool ee la toojar garaynayo, xiniyaha kelbada lagaga hayo, ee wax kasta inanka wuxuu liba layidhi waxaan laygu samayn bini'aadam lagu sameeyo laygu samey ayaa ka ayaan daran. Waayo kaa waynu ka samirno intaynu soo aasanaynu qasab kaga soo qaadnay ilaa saxaanka kabaynu soo qaadine ayaynu aasanay aadir, waa laga samri karaayo xabaal baad ku hubsatay. Laakiin kan ma ogi jirkiisii la jarjaray wax doona lagu sameeyey. Waa hooyaan ahay, waan qaar waan la dhashay, qaar way la dhasheen, iyaga liftigooda kuwan xiran way la dhashay, waa jiirkaygii. Adbaan waxumahay marka narkoobti oo laga hadlayo. Waxaan se sheegaya arrinkaa Cabdiraxmaan Cabdirashiid Reeraac soo jeediyey ee ah inaynu haddaynu dabadda joogno kuma daharaadno. Maxaa la dhahay, inkastoo aniga waddankayga aanay wax safaarada kulahay, safaaradahooda aad baan u sabuurinayaa. Onlay meel kasta inga Jarmalka way kuleeyihin, Ingiriiska way kuleeyihin, Talyaaniga way kuleeyihin, horta intaaba waan ogahay, Belgiumka way kuleeyihin. Aadi in loogu mudaharaado, la ishortaago oo weliba inamada shanta inana xiran iyo kuwii dhintayba. Macal inantii masaxaada ka shaqeynsay, malcaam is waxay ka shaqeynsay, iskuul ka shaqeynsay, macalimo tahay, kulligood waa la dilay. Dilka Cabdirashiid baan wax ku ogahay, waxa loo dilay. Ayaan anigu oran lahaa in ma garanaysaaye aad iyo aad aynu u kacno dowladdeennuna ay hadday waxa la yidhi caana daataba dabadood la qabihii ay dee imika kacdo sida ay maanta dhashay, bal inay horta adliis kacdo wax tidhaahdo oo ay soo saartay tirada guddi baan u saaray, ama aqoonyahan ha noqdaan, ama ha noqdaan looyare eh, ama sirdoone ayaan u saaray statementkaasan kasoo saarnay oonu leenahay dhalinyaradii kuwii la dilay iyo kuwa maxay tolay xidhan ee imika la haystaba. Aadi aad kuwaasaanu maxay toolay halkaasay nuu raacaynaa marka waay may adduunyada waa in gogol ku wada fadhida, xareedna maaho guri mayso, meel lagu qabtana lama waayey, imikana si yarbaaba laysu toogta oo laysu hela. Marka anigu waxaan maxay toolay wadarteen xataa waxaa soo baxay xabado qalin ah, qaar telefoon lima, yacni wax badan baa soo baxay. Marka
هكيل أركبة وحنا نلاقيها أناو سيدا أشكتي إلى كيم كيغوري حكومة يم عارض يم حافظ بوين الملك سيسنو أولي ما أناو حسب كم عارض وحنا لاه وروا كون إذن وكلمة عبد الشوب عبد الرحمن إن سيدنوي بلايو صقري ده كاسو كله إذن كإذن تاجرسن لحظة أو حكوا ترى هذا محل رأي ورنيو بروا ديننا تاجرسن ده أرين كان قال وإنما ده يدم قريه نورن ميدو ناكينا رجل بوم بيجي يعني قريه أما نور لكن وحول حيوية عاد لما جيو بريد تكم مالين بان مذاهب ده يدوم كمان كرنا سيديني بريد كم مالين بين الدنيا ده سوأك كرنا بريد كم مالين أيام حي تلو وحنا قب أهان كرتنا دين كلفت هذا إيه قف بقول قف سودي لي أي حال كن سوقي لي كرا ورنا كرا سوق عليا أما نصو قبته أما وحاسو سمي وحوي مركا الدنيا ما ها حريت أو قرمة الدنيا دورنا شاكة إيه وري شاكة كهرلي أنا وحلاه هاي اللهم صل على محمد إن ملس كده سود التاجو شعب حكومة معارض محافظ أين نقول نفر كل يدير كده طب أنا مركا لين أركوين إنه من هاي دولة نجا عصنا لكن تنو كل كرجة تمان هاي بتبدي نعود شيء بتبدي نعود شيء بتبدي كل حاجة عود شيء بتبدي كل سيد عليه هاي نيو مثلا نقص صار عيبه وسيد هاي نما أنا وان كفو ما هاي أدي أدوايو ده واحد رأسي سير هذين واحد شو واحد بال بيدشة واحد رأسي سير هذين رجع إن يدين تأهي هلك حكومة تاس وحكي قبصري أيان وقع على الذي وهداني رجع سهلك تو يضمر هلك توجي أما حل بعنا هنقدر نم براي باسيو رئيس الوزراء كحجيني رئيس الوزراء كوني كوي هرمة هكلا ريم أي وقع عن هذه كنت يدين تأهي لو عدل يرى مركب حلاه هاي رجع هلك توجنا يرى أو قارن كوا وقع عن هذه إن لفت وراو دارنا وين نحن إذن كا وقارا إنما ده يصير إذن تاس إذن كا وقارا ما إذن كا وقع عن هذه إذن كوا إذن كا ديسكو يلالين أيام حي طلعي إنن هوكا إمل وبنت ولا بقولي إنت أصلا نتوجا إنه لا يلالين يو كده حشرو ما جرى نسا لكن دلني رد إدلا على جهل ويب الله بالفعل مركانو حلا هاي نيو إلهي نهرت أوبرنا إلهي وحكوين إلهي قفر الرحيم كا اللحد الحاد تدبر الحاد نوسمي إن عافمات كيسي وحنو أقبرينا إلهي إنه عدو قعمه هذا كصفر فرع سجاءه سدوا كصفر فرع إلهي إنه عدو قع هايستق لين يرى ذا إلهي إنه قعمه هذا محيطالي إن مسكح ذا ما كصفر فرع إنه إلهي أقبرينا إلهي سسم لله ما مين بان لنا أي إلهي أنا قاعد ضل قاعد بالدين سلامي وأنا أتصنت ولا المهم أجري ودي totally and قد هنا أيالا كصفقلي because you are not unified markii tahay arimaha qaranka in siyaasadiyo qoron ayaa lagu kaliya so I think we should all speak about it and human rights ka in Somaliland waana loo taga oo iyada laftigood waana ololaya oo laga yiraahdo wax meshii maxad ka sameeyneysan dana dadkina u hadleynin and aad garanaysan in lagu qabsaday xagga loo tirtirgeeyni all the organizations inside Somaliland should be really addressed your the diplomatic offices in Somaliland should be addressed as well حكومتنا اني لهذا الشو and the civil society also should work on the social media your news unfortunately we don't have strong warfahin ministry ما هيسن وصلوا اركي يعني and ما هيسن so we really have to look and إن شاء الله دتك السوق أصلاً يا حكومة كويت they have to really fix so many things in our country إن هي أنا قبل بعد أو this incompetent you know government أنا كلفتي قصة قدومي عبد الرشيد وهذا المرة صدق سين وحنون أنا وأنا لا يضامن وأنا كتير يا صلاة عصرة وحنون دوني إن حوا هوست كهربو وتعرفين قضية دنيا مضو ويكوين تهاي بقرنسا إن مضى حتى يجا نفتو ذا دلباتها كنا عايزة واحدين ولا توجر قرينة يا لكن وحابة وحكوين وحوي إن كيس كان لغو بابيو والسوماليان أما ضد سوماليان ورشي لخذ لغا سارو إن قدب عذيالان وهلكا توجر كاسو معنى كلام مالي إن مضى سوين إخرتان ودبان محكمة يرغو صوبان لغالي لها iya ga hawsha wadi marka deen natiijada ayaa ka weyn in godobta la lumiyo in godobta Soomaaliland lagu soo celiyo at the same time dadka la isku diro oo marka la yiraahdo inamadii inaki inama Soomaaliland aad dilay yani waxa laga deeyaa waa halkaas
marka horta arintaas waa in aad looga digtoonaada oo aad looga dagaal gala qodobka labaad aniga waxa la tahay godobteenu ma aha inaan wadwadno marba meel u kaxayno sida wasiirka laydi uu sheegay inaga xasan sheekh maxamuud bay noo fadhidaa cid kale oo aynu u raacayna ma jirto waana siday tahay xaqiiqdii dalka dee isaga meesha dee haysto u sarreeya waxaanu isaga u shaqeeyaan isaga ka amar qaataan cidda amartay ama cidda samaynaysa kuma dhacdo ilaa isaga ka qaadato go ahead oo lala socodsiiyo marka ayaynaan labalabaynin taas wax weeyaan isagaynu u haysanaa weliba dhulkan spaceyada iyo dhulka weyn laga yidhaaha dee waanagu aragti baanu ka dilaynaa inamadaada adiga ciddaanu aragno godobtaas halkaas inoo taalo xabadaha aanu qoryaha gashanayna adiyo inamadaadun bay u qoran tahay oo inamada iyadaa naga laayay waa in coddeer lagu yidhaahaa waa in meel walba loo dhigaa loo qoraa godobtaas waa inay halkaa fadhidaay oo aan laga labalabayn laga duwin dhakada loo saaraa isaga qodobka labaada raacinaya waxa weeye haddiiba idiin suurowdo oo a isku daydaan in maaragtay mudaharaada iyo dhulkaa ka samaysaan sawiradooda iyo sawirkiisaba qaata killer ku qora isaga oo sawirkiisii la sido madaxweyne halkaa lala wareegay oo killer oo suicider oo genocide sameeyey dee caalamka tusa oo sidaa u sawira oo arrintu isaga ha fadhiisato oo markuu waxay markay ugu dhowdahay wariyo waraystay baa weydiinaya markay ugu dhowdahay meeluu fiisid garay ama daluu tegay baa laga weydiinayaa yacni waxa weeyaan waa in shaabad lagu dhuftaa runtii muuqata oo isaga shaksiyan ka hortimaado wax yeesha waana in dee loo caalamka wariyaasha waa qaadanayaan waa la gelinayaa yacni arrintan aad baan idinku boorin lahaa in layskuna abaabulo laga aan sawirkiisana laga reebin ciddii la dilay iyo cidda dishay laysku daro marka taana intaasaa kaga tegayaa waxaan kale oo iyada runtii ku darayaa waa dhab oo dhammaantee waa wada gaabinay waa laga hadhadlay laakiin kuma filayn spaceyada iyo qoraaladana in runtii iyagana la wado oo laga dhiiri geliyo oo xukuumadda la kiciyo oo xusbiyada la kiciyo oo guddoomiyaal baa qurbeeya jooga xusbiyadu leeyihiin saddexda xusbiba guddoomiyaal bay ku leeyihiin qurbaha jaaliyadihii baa jira waxa weeye inay ka hadlaan haddeerto xusbiyada mucaaradkii marka uu hadlay ninkii muxuu ahaa qoraalka shalay sameeyey yacni hadday xukuumadda ama dowladda xukuumadda ku hadlaynaya dowladda dekan waa dhigoodii inay u jawaabaan bay ahaydo markiiba war soo saaraano waa mucaarad iyo mucaarada ay la hadlaan runtii marka deeyaga laftooda ragga guddoomiyaasha ama madaxda xusbiyada u jooga qurbaha ama la kulma maaragtay baarlamaanada ama xafiisyada geli kara ama dhulkaa tegi kara ama kuwa dee inaga safiirada ah inoo jooga dhammaantood waa in shacabkaa kicin kara shacabku biyo fadhiyo biyo socdaa kiciya baa layidho haddii shacabka qurbaha jooga runtii uu xamaasad abuuro oo mudaharaada abuuro qolyahaasuna waa laga yaabaa iyaguna markaa inay soo raacaan qayladiina iyo spaceyadiina xukuumaddan halkan iyo xusbiyada halkanba waa inay kicisaa oo dab ku shidaa magaranaysaa oo dee sababtu waxa weeyaan idinka gaaridii kula baxayaa halkan shacabku waa shacab runtii aan isku toos toosnayn iska daalan ciday wax tusaan oo ishortaagaan iyo meel ay maaragtay wax ka sameeyaan xataa inn qolada gudubu goboladeenoo dhan waa in laga mudaharaadaa oo ay dabada iyo dalkuba isqarsadaan absolutely waa sax weeye waxaasoo dhan inaa idinku kicisaan weeye qaylada badisaan bahalaa gelisaan ma garanaysaa dadka halkan la garan maayo runtii dadka cid abaabuli karta iyo cid iyo runtii debarasaabada iyo bay ahayd iyo nimankaa madaxda gobolada jooga iyo inay abaabulaan cidana ma abaabulayso dadkuna markuu runtii wuxuu fiican yahay reer somaliland markay sidooda wax u qabsanayaan hadday markiiba wax kalaa loo arkaya haddii xukuumadda abaabulayso qola mucaarad awanaysa dan bay leeyihiin haddii mucaaradku wax abaabulo xukuumadda awanaysa dan bay leeyihiin meel lays wada eeganayo oo maaragtay dadku iska kala xerxeraysan yahay oo aanu isu colool furnayn oo isku dhex maaragtay wax wada qaban karin oo si naashlana loo soo wada bixi karin bay isaga badan tahay marka runtii aragga laakiin dabadda markay arkaan iyadoo laga kacayo meelaha laga mudaaraadayo waa laga yaabaa halkan iminka waxaad arkaysaa dhallinyaradii iyo aqoonyahankii iyo cidna hadli mayso odayaal dhaqameed iyo baa isa soo taagayo arrintiiba si maaragtay
beelaysan ayaa loo wada waxaa dadkaas siyaasad ugu jiro dhimid quri ismaaxil saarin oo si fiican uga ma hadlayso walwaan saxanaanayna anaguna gudaha walwaan oon stoon doonan doonaa hadii alla ka dhigo waliya ayagan iska joogay gudahane laakiin waxaan isleeyahay laba saddex safaaradood haddii runtii si fiican qurbajoog uga hawlgalo oo sawirada ninkaana la qaato lagu eedeynayo dadkii la laayay iyo dadka xidhanna sawiradooda la qaato caalamiyan bay noqonaysaa kiiskii baa ka baxaya maaragtay wixii kilkilada lagu haystay haddeerto cid badan runtii ma oga kuwa jooga iyo meelahan haddii wax loo ororo waxa weeye qofkii de realitygu waxa weeyaan qof soomaaliya oo muqdisho jooga oo basboort soomaaliya haysta halkaa u shaqaynayo waa internal matter ba haddeed caalamka dibadda u arkaya laakiin waa intaa laga saaraa waa intaa la bedelaa waa intaa la beeneeyaa waa in arintaas safaaradahooda iyo ay ka bilaabantaa iyo meelaha ay maslaxadaha ku leeyihiin marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa aad baa u mahadsantiin ana weyna ka yarbaxayaayo waqtigii salaada la gaaray marka waa idin salaamayaa waa idiin soo celiy cabdirashiid ow inaad arintaana bixin maad baxday ma joogtaa inaad qoladii hay-adii ikawa ila iyaga inamada ka haystay oo bixinaya mushaharkeeda ayaga maa lala hadlin maa waxba la weydiinin halkaa maxaad ka warhaysaa walaalay iyaga walaahi cid la hadashana warmaayo laakiin anugu waxaan ogahay iyaga in lagala wareegay oo ay mushahar guuduun dirayeen laakiin shaqaalaha inay wareejiyeen muddo ka hor waana iyaga shaqaale u ahayn shaqaalo soomaaliyeed ay ku wareejiyeen hadday caawimo siinayeen ama lacagta hadii ay wax ka siinayeen lacag unbay bixin jireen sidaan ka warhayo oo lacaga haddii ay qaadaan ama hawada unbay de lacag ka bixin jireen laakiin shaqaalaha mas-uuliyadooda iyaga way ka wareegtay marka dee xil weyn kuma laha midda kale arrintu dee wax weeyaan waa arrin very serious oo waxaan dee shaarkan dowladda iyo nidaamkan dhisan hoosta hadduu doonaha ka xumaado laakiin dee dadka caalamku inta kale ku arkayaan marka meeshii assassination baa yimi dil baa yimi wixii dowladda loo arkayeyba cid ku eedaysay marka in lagu dheereeyo oo cid kale ay maaragtay waxaan dhihi toojarkan iyo hawshan iyo faragoogoyntana cidimo ogaan inaga ahayn marka dee way adag tahay ba sideedaba inay maaragtay faragelin saasa ku sameeyaan laakiin arrimahan ka hadlana waa kuwa inaynu soo bandhigno waxaan bedelo maaragtay sawirka laga haysto in sawirkan uu bedelmo oo ciddii markaa deesoo danaynaysaba ay faragelin karto haddii ay ama iyaga laftooda ay ku xiroobaan oo meel walba lagu weydiiyo arrinta quraan ku daraya waxa weye ninbaa mar hore soo qaaday qoladeena wariyaasha halkan wariyaasheena halkan oo runtii iska ayaan daraan weli la garan meelo laga haysto iyo meelo la garan maayo waxa national issuega runtii kuma fiicna kuma firfircoona qadiyadaa lafteeda in laisweydiiyo iyaga laftooda u yeedhaan oo space loo qabto bal dadkan laftooda la baaro because inta badan waxaa la yidhaha halkaasa laga xukumaa dhaqaale qaban waxbaa la siiya bal iyaga laftooda in space loo qabto oo la baaro oo laysugu keeno bal toban iyo intii la helo oo waqti bay iska hayaane ciddii ay maqlayaan la hadasho oo space u qabato iyaga laftooda in la wareysto oo la dabagalo oo lala hadlo waxyaalatay meeshay ku jirta aad baa mahadsantii waan soo celi waad mahadsantahay gudoomiye ku socoseenwe waad mahadsantahay gudoomiye cabdirashiid I agree with you we should invite them to spaces lakin I doubt any madan wayo inanki if you remember the case of inanka leak what's his name leak or from MMT TV lagu xiray inuu space soo galay and he you know spoke about politics and you know brought people from Somalia and gave them platform so I don't think they will risk unfortunately we need to work on our legislations that protects the people in Somaliland the citizens first before we you know put them under you know legal consequences I don't think any one of them will come to any space and speak out and alongside Sayyid Muhammad Ismail ola alqasa adaray Ismail oralle haw adaray halkaas saxbaha ka yar bedelan saynabay waxay ahayd space kaasu space day soo qabtay oo u qabtay debate Somalia iyo Somaliland iyo wax isku jacbursan arrimahaas weeyarade taas
ما هذا عن كهلا يا وعن كهلا يا لكن غير سمال لا نسبي سيدا قطع هنا individual ويا دان وان سياسة دي حولها هذا لقى هذا لكن لقى هذا بروفيشن كود أيو نحوله هذا أيو ناشونال إيشو روح يبقى هذا الوعي أيو ها عدي أنا مركا هاي لهم وكبر قلنا ومكتي ومركا يورك لها صباح لكن الشكية وين بيجروا كلا تشاد هذا مركا كيس كاسو كلا كم هذا لأنه وعن كهلا يد هل كيس كاسو قالوا سداي نو هذا لأنه هذا لو لأن arrimaha caadi aad isku ma qabsato marka bal arinta isku day hada shan heshaan afar heshaan garas isku wada mid ma aha ragba weyn baa jira mid kale oo dowriyashi hore oo BBC day ka shaqayn jiray oo baa iyaguna jooga okay inkii soo wax ku jiray halkan ka hadlay qaar ka loo soo xayn kara jira oo awkii fiyooyada ismaar jiray نكيس سعيد سعيد محله إن شاء الله يبي يصير كشقين شريمة شوقة سعيد ااا عارف إنه عايز يكلوا إلا هو هكذا هو أنا لفتوا ذا شوقة مركا يجي لفتوا ذا إن سبيس لوك بتوب اللي هو يديه واي محا كون عايز ميريه محا كون عايز سيستم كي ورك جود بنتا محا وحالته إني إني نتعب نوي هذي لقى وضبه ده هو يجي من اللي هو بقى يعني من عين نويه هو مشكلة مركا عاد بوم حسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام. If you want my opinion, other, I don't know. I think other would agree to Kenya. Like in Angu, my opinion is we should hold those people responsible. And if we can invite Warfa Fahinta, Ministry of Warfa Fahinta, he is responsible about everyone, I think, including the journalism. Tata haga kasha qeniya in mahi uga shaqin waayin arintas. What's their role in Somaliland, how they work for the case of Somaliland and their citizens, what are the regulations, the guidelines, we need to understand because I don't see them active, to be honest. Ismail wala lo kusoo Ismail en Ismail mala way mashquula en anigu halka hadaan ku yara socdo riyaashina en waxan qaba inay caabudayaan qof laadana ma oran karo ilaahi baa caabida laakiin in waxay leeyihiin website website-dooda debo milyaney gaareenay inta gaarsiisayna waa dadka ay wax ka soo qoraan reer Soomaaliya ay amaanana haday ehiraahdan ehir soo qoraan markaan waxan qabaa maxay toleynimadaas inay views-koodaas uun eeganayaan bas like share iyo comment inay intaas uun ka baqayaan in laga noqdo waayo hadii ma ka shimbir kufto Soomaaliland way soo qoreen laakiin hadii Muqdisho gudaha lagu rogmado ما سأقرأ واحد ونعكسن هدي سمسة سومالية دقيقة ينتهي منك أفكي سك صباح أي سأقرأ كل غلط خطر ومحمد إلك وحسن جلايد وحويان إنا قرون بعمرنا وأرك إنا كلا يراه هذا محل رأي وحويان كان كلا فنحن له هبل فودادي وحويان محيطالي إلا بني بعمرنا أرك نك محيطالي الك أصله هذا سهم بعمرنا يجي يا إنا كلا يراه فيس الفيفا أنا والله بدأ عندي معنا رك كل جود إيه ما يمد كله أو سكرنا لعراه ده محو هاي ما هي ما قاعد يسمحه ما قاعد يروحون أدق بليه إن أيو سن ليه ما قاعد يسمحه ما قاعد يربو ليه أصلاً صدق ده إن المويه أنا أقول أنت كرادس كده إيه إنك عند عادي سووا هذا تكبوا برايرة إنك سوى إنك أدو ناكسن مركز اللي يرضى عنك هرت إنك وحين إنك كرو قادم بقى قفك إنك عينه هذلا الدولة ده هذلا الدلك إنه هذلا القفك مدح بنان ده هذلا وعلي مهدي تبريل علي مهدي تبريل ذكره ما قادنه ما ننتي ومحيط لست كاشن قلنا إبراهيم كل إيريا ده وكره قادنا واتي العاي واتي ملو بالله صفرستي واتي الأماعي ومن قرن كسمان لم بينك أي روتاجي إذا ما ترسم يا ترسمي علي مهدي تبريل إذا ما ترسمين لكن سجى استري دمير كيس عبدري ما قرن سا مركا قف كي إنه هذانا إنك عاينا إنك عتبك قلنا يجي بقى إنك إسك صور دجا ملك سوى لو عاي مالنتي كايسة دلسيه لو مهنقي ما قرن سا مركا أنا وحن أران لها وركي نتاجر ده نكر قادنو كسر منه كان اللي أبي واحد كسر منه وساس لي إن كي كلنا ما هي طالي حنا إنك لفت جن وين الله تيشر كخلنا قرن أينان كمان قرن أينان لحدين أو وحص آخر إنه يدنور سارنا ساسنا نوران لا وأي مركز وقف نقوله أو هرك كويم أد أنا أو يرن أو كهر إيمانين أو ما هي طالي أنا دور يقدو قرنين أنا أو يرن إنه مركورة أما وحص دار ما هنقطع أما ميت دولة ده هنقطع أما ميت شعب هنقطع أما ميت برافة هنقطع أنا لو ي إنه إنك تقول عقلسي أنا ساسنا نوران لا جيب جود بحلقة خلصوا أنت سمعني لان أنت ترى
إن كرك الله سارتو هدي لكن نسيتهم كتير نقول دويا وادنا سنتي والله أنا عمودي ودق قفكة سمعنا عند لتشرة رون تشيجا دقحيال أيال ودفتا لكن قفكة بنتا ينو قريس يو حياباكو شقية it's like we are all supposed to be politicians and ما فهمن رسوانا we عدال قهال رونتا محلو شقيسا دا بنتا لقريو you are excellent we are not politicians we are regular people regular people بنتا يو مرمارستا politicians كاكا شقية you are not politicians رسوانا So speak up about your reality. Ben, to men in a game, may so well, Karin, men in a game, mayo, and in Tasuban Koralaha, and Wahaga and Machiro Hadan and Akuntes Shagin. Long story, you smile, Masono Patola. Okay, Laligola, Masono, Bishibana. Well, Orta Marke Nulena, hey, in Sida in Samano, Yusida in Samano. أو ده فكرة فوضى في عنا دمانتو لكن إن أقوى أيها هرتا يعني إحنا كده إن جمين إشكود ضوانا هاي تكلنا محن وقبنا إنه ده قام وحود كتير بيكو قبطان موجته ما قفل بق individual باوح لقى شو جاي مسوي حشلنا هونا دين رانا سداء إنه سوينا سمينا سداء وانا سمينا إنه قف كتيرة إن space كان إنتو والأرضو وسوق كل جي سمين دونا مثلا إنه is that our ما تقرن سادة مركز يعني واحد نكرر كهالنا أنا أقول personally واحد جعل له حتى إنه solution كفكرنا يعني سيدا بينه يقول good بكرنا هذه institutions هي لو قرروا أن بواحد لسمينه يو إنتوا بواحد كوفي عنده أن بلا pressure قرينه يو الدولة ده أن بواحد أن تبعه عاته وياو دجال كيد بعتدوا ينقص صعوني صار and it's only gonna get worse that's my expectation أنا أقول because as soon as la council order ويمادو or agreement كان أي هرجشة and the wax is good day and in a samayan so we have to in ugu tala galnaway and the worst case scenario in that case si walbaate hadii maanta imaxta dagaal toos lagu soo qaado wadanka waxa kaliya ka bix kana inagoo gacmaha soo dahaysana tan waxa jira waliba imkinteen space ku jirta wadamo badan bin karo deganahay dad badan wax bartay baan ugu jira qofba profession buu leeyahay oo dadwada mutaalimiina badan kood experience leh the let's network oo aynu dadku saasay wax kooda sameeyaan marka hadeenu thousands nahay we can do more than hadii qofal ba iski meel uga ordo kaliyi amba halkan 10 qof ordaan halkaana mid uu la ordo NGO yar iyo urur yar la ordo iyo waxaas so we can do much more financially aqli bisku keenin karna maal bisku keenna waqti bisku keenin karna taas kala kala qaybin kara قفل بميل بوشوغا different time zones we can do a lot only هدينو قعما هسقبسون that's the only way والا انت شو من دوني كبحة رجعلنا قاد وانت كويرا لغاد but ما تسنتي والا I agree with you totally and so let's speak about solutions لاريكو سعوالا السلام عليكم سينا مين مغلس هولا هولا انكم مقليا والا الالي جدد كلاوات بانو السلام نمشي كجرة غرر الله هذا ترهم ما سعرنا فمعان aan waxaan idinayay walaal waan maqlay xogaha balaad dhigashanay maalmahan waan maqlay arintan horta inaanu kala duwanaano dadka reer Soomaaliyeen ay kala aragti duwanaadaan waa wax qurux badan weeye waan fiican dadka ay kala aragti duwayeen wadada aaminsantaan wada hadal umad kala aragti duwanaadaan aragto wadada golana wada hadlaan taas waa mid weeye waxaan kala maqlay unity aan mid noqono aan warran wadamo kala duwan dadku ku nool siyaasada kala duwan ama aragti kala duwan baynu aaminsan isbe kala duwan baynu taagarna horta mar qaray ayana kala qaybi aan suudiyada taas waa mid weeye waan mid kale sideenu ku midoobayna xageenu ka midoobayna inagoo qof walba wada gooliyo qor u yurub ama mareykan uu joogo deemadnimadeen wax qiimo oo badan ma sameeyayso wax qiimo ku sameeyayso mar wadankii aanu mid ka nahay ee asaaskeena ama fundamentalka ama meesha aan ka duulana wadankeena waa inuu wadankii marka la joogo dadku mid yahay yaana kala qaybi waxana kala qaybi siyaasiinta taas waa mid weeyaan waa mid kale aan idin sheegayaa in waxaan ku hadlaynaa nama la xiray oo Soomaaliya ugu xiray wadanka Soomaaliya ugu xiray aan way fiicantay inaan dareenno sabeynaan maal la dareenno dadkeena dhibaateysan xiran meesha doonada duuga ku noolaadaan laakiin suudiintu waxa ay tahay shacabka ayaa mas'uulka ah shacabku waxa mas'uulka ah dawladda hadda wadanka joogta ee maamulaysa qaranimaduna waa taa weeyaan
قرنك إيه دولته إيه ما حسب مركب ملوك كلا دويه لكن واحد تاعي دولته مركب شوكت واحد مزول كتاعي قرنك إيش كوهين تقرنك إلى لين تقرنك دناها أمضى إيه لا مزول كع شعبان مركب محنو كبدل كرنا إنه وحنو كبدل كرنا وكل إنه هذا الله لكن مزولية واحد صارت هاي دولته مركب مش شوكت دولته صن واحد للوزارة عرب تبدي إيه لا أيه خصب كتاعينه وحكة قبطه بتشت كي يلا عكت عقارة توما قارة بلاش ما يفهمش أما قف أنت مال تاجو ولا يرثى سفر بالا كده جاي يوح لمدة وإنا إلى ليان ترى حطت كودة يتل كودة إنه مركب ما هين إنه لنقص مية دايفيرشن أما ورير أو إنه كله رعنا أما كار قابلنا وإنه رعنا قف كنا عاس أما تكنا عاس لا سوى هلا كنا عاس لا هلا وخلا قابلنا ما نقص عطا أنا هو حان قبى إن دولة لصارو مزولية ده ده بدلنا إيه وعندك كقهر كشاس سياسة مدايسن مركزي أمد مدو بيسا تذكو إيش على قام كرام وحي قبان كرام وحي قبان كرام لكن مروا البو حكا أود وين هدي دولة دا مركز شوكتا ماشو أيضو دادكي ريشي حيسو تلو بهاي رواتا هدي كلاو حنا نقونا نلايس كهذا الروم بين نقونا سادة بين الرما نايسا وحي أبو بادن بأي مكي يسكو قدو تشيرا ودن كين وحونا قاقوم خشا كينا يدورو شوينا لقبان طول وأرين قولي ومكا ماشي تالا وحكا لو ماشي تالا أيضنا إمكا إن أجران تدكن ماركتي شعب كرير سومالان إلي لي يهي مقدشو أيا لغو حرق قار لغو جرد لي نباتك جردو ديو قف أدو شعب ماركتي وحدو بحان دي دولد وحان كهالشا دبان دكو قاد كريسا و سياسة العدك سو سارتا محنا بدن ما سمينا سو مانتا إن أنا نو هالك نسو تاغو أن عايتمو أما وحكال عنكو هالو أن ودولد كلا إيو وطن كلا و ماركتا أن وطن كيغي باهين عم بارايو وحال وحي فايرسي كيني سامي جردو و waste of time, waste of energy. ها إن كرلاق على أولادك اللي وعي قليون اللي لون ومهم ويا لكن وين إنه قالنا وحين مارك هذا الكينا يو ورشرك إنه ويا شو وبدل كر النقطة وحنو كل وبدل كر أيضا الله له دولة تك استبت حاجة أيضا قال كرئيسا إن الله له تلو بهين وتوهيا لأن إما كوا حشرت الشكوى يراو كلا أول بدل يا إما كا أجل لي هاي dad baal kanu talaabiye kana oo talaabo waxa ka soo jeedan Soomaaliland iyadoo qaar ay dadkii ku jifeenayaan ama ku ilaameenayaan xitaa qabiil aan ay oranayaan maxaa laga leeyahay raqan oo caasa khasabta isxil qaamaya uu jiraana ka falcelinaya laakiin anigu waxaan qabaa waa inay ka weynaatay intan ama sidan hadda ay tahay noqotana wax weyn oo national plan ah in loo helo weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda inay qaadato doorkii ay lahayd aad baa maashantid aan alaamadan aan cabd saqlaari نيو واكوس اسماعيلو دولدو ما انت وي كهلا شي وحي امس ناتبا ما انت وي كهلا شي وارايها دولستو يهودا وسير كحيقينكا وسارادا الرماها قدها ايوه اقاسمها وسارادا انتو بوي سو يستاقين وي كهلا لين وحاني هوستا كحرقين انو انما دا مارك انا كي هوري لدلي عبد الناصر دهبله الله نحرسته ايوه إنما أكل هذا الشرديري حمر إن وقدم بيو حس الشيخ محمود وصل هذا الكايود جاي يجو عد الله الراعي مركا واضح دولته ده أين تشهيسو أو أي تذكر guard جريسو أو إيش يوجن هذا إن ثانو تور ريسبيس كقائلين إني ما أنتي هراء يلا يمانتا ده واحد مدابا إني إيه يكسر جوابين finally أرتي ماسيشي بدن كبعدي لصدق حالي نم السؤال بما أنت هذلا. مركا أنا قوم جرنا يد هذا القوة وترىه لكن فعل لجوب الدراء يافي عن أنا كل الرأي جوياه. أو تولد ماشان ليرة حمر تولد فرده حسش حمود وهو جاميو. أي هرت واحد ولا كذا. أنا بقول شربان شيء حسش الشيخ محمود وأنيك أوكستريت جريي دلكا لجوب فوليه إنما ذا. ستة وسا أموس سمين لكن ستة ضمن بوس ده تو نسبتاً بوستعمالي أو هيئة ديس النساء كمي تاي انتان عانوغو هالكن كشيغي عبد رساقو ايه هورتا ما الدولة دي غير فاينل انا واي سوچوا مارك عانيو لواحا ويان هذي كو هالي روتي عانوغو ومان بوغين او واحا ويان سوچوا بكا كبعلي او دي او لغسوغي ياني سوچوا بان بل almost 2 months after مارك تنينكي اللاو نحر يستورد انتاي عبد الناس ايه هورتا سوچوا لكن واحا ويان هبس سوچوا باني ده ان اي هذا الله ذا هذا تصور لجيس تدو وضيع بسارتي لمن آن قعدت وحوجتني ويان وأن أجن هود دولة سومالي لان وأكبر رعسنا ويجبتي وحويان آد بيمارته ويجابسين نوعا إن كهذا شو
أما إن حيل إسكسر يضعنا كمسؤول تذكر أردن تذكر رئيس سومالا ملك السويد شوغان دولة دا سومالا أيا كمسؤول مركا أول إن أول إسكوت الضوب وحنو قدش إذا هذا الكيغة وحنو قدش إذا هذا الكيغة وحويان هدي اللي يري حس الشيخ محمود الدولة دي ساكدن بيسا وحنو قدش إذا كلمة قرر يا مالنتي مصبي حيا الله ونحرستي عبد الناصر لآسي قدبو أصاري قدبو أصاري maantay soo jooga waa goorma waa markii inankii la dilay ee laba bilood ka soo wareegeen ee waliba inama kale la jiray ayay soo jawaabay waxay yiraahdeen conclude gareeyeen xasan sheekh maxamuud baa ka dambeeyay iyo dawladdiisa which means dawladda xasan sheekh haday ka dambeeyso sidaa loo la xisaabtan intaas weydiinay weeyaan xagee loo mari karaa xagee loo mali karaa la xisaabtan kala la xisaabtamay xasan sheekh maxamuud Soomaaliland maxay sameeyay space ka hadda ma aragtay mar hore aan sheegay oo aan ka hadlay waxaan idhi Soomaaliland albaabada badan baa u furan albaabada u furan waxa kamid ah inay daacwad ka gudbiso ilaa hadda waqtigan haadirka ay hay'adda ICAWA ay u shaqeynayaan wax daacwada lagama gudbin dawladda la dhaa Soomaaliya amba daacwad ka dhana Soomaaliya Soomaaliland kamay gudbin as far as I know intan ogahay walaalkaygu yahay dawladda Soomaaliland wax daacwada kamay gudbin inankii ay nimankaas u dileen sidoo kale daacwad kamay gudbin nimadii lagu jirdilay oo waxa weyn hadii warku uu soo baxay let's say 3 isho ama 4 isho ka hor ay warkaas uu soo baxay in nimada lagu jirdirayo iyagana daacwad kamay gudbin waxa karo ay adeegsan karaan oo ay daacwada maartay u gudbisan karaan Amnesty International oo ah hay'adda xuquuqul insaanka in meesha rag ka soo jeeday Soomaaliland lagu jirdirayo laguna dilay taana way sameeyay waxaan kala ogahay anigu de kulli waxa weeyaan until this day waqtigan haadirkeen joogno journalistki Soomaaliya iyo Soomaaliland amba wada hadal way leeyeen oo wax weyn madaxweynaha qaranka Musubbihi Cabdi de intu telefoon la hadlo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhacdada ka weydiin kara anigu waan ogahay sababtoo ah weli Soomaaliland iyo Soomaaliya ma xidhin marka all in all hadalkayga ku soo gabagabeeyay waxa weeyaan hadal aynu hadallo waxa ka fiican inaan action qaadno hatta mudaharaadadan laga qabanayo safaaradaha oo Rashid gudoomiye Cabdi Rashid Dareeraac wala la joogay oo yiri safaaradaha waa in laga mudaharaado waana ay kan aan kala sii waax fiican laakiin waxa weeyaan taa horta waxa ka horreysa in siyaasadda guduhu ay mudaharaad iyo tacbiir hadalkooda ay ku tacbiirinayaan oo ay leeyihiin waxa iyo waxa iyo waxa aanu ka soo horjeedna ayaa ka horreysa hadii gudihi dadka joogay oo waxa weeyaan xaq walba yaani marka dhinaca amiriga ka eegta amiriyuhu maanta headline-ka in ay saarnaadaan baahda nimadaas oo jiraadaan nimadaas aan lagu dilay xamar oo ay amiriga Soomaaliland oo dhan iyo saxaafadeed oo dhan ay ka wada hadlaan baa laakiin nasiib darro waxa weeyaan cid ka hadlaysa Twitter space baan ka qaylinayna qof kale oo ka hadlaya haa yaraatay marka kulli ficil aniga sidee la taweeyaan ficilka ayaa dhaama hadalka sababtan anigu space kan u furay maal dhaway oo laba cusho ka hor waxaan ku tweet baan soo dhigay tweetka Cabdirsaaq waxaan ku tweet gareeyay oo aan maaragtay aan ku taagareeyay maareeyaha ninka la yiraahdo maareeyaha hay'adda dawladda ee hawada oo maal dhaweed wuxuu joogaa meel ka mid ah Soomaaliland si xun uu u hadlo dadana sida uu hadlay ayaa wax sida uu u hadlay lahayd Soomaaliya iyo nimada lagu dilay Soomaaliya inta dadka masaakiinta Soomaaliland dhexdooda saa ula hadlay maxaad saa ugu hadlay wuxuu moqt waxaad moodaaba in tourer space ka inaga dhageystaan oo waxa inagu halkan aan kaga sheekeynno ay maaragtay ay ka soo jawaabayaan waana sababta aan soo marinay weeyaan marka all in all ficil waa inay horta la yimaadaan dawladdu waa inay Amnesty International iyo hay'adan ICAWA oo nimadu u shaqeyn jireen waa inay daacwad ka gudbisaa ka dhana Soomaaliya waayo Soomaaliya ma xishoonayaan ilaa waqtiga haadirka suul ka tirsan dawladda Soomaaliya ee xamar fadhiyey fadhiidka kamay hadal waxa weeye waxay ku meereysanayaan waayo iyagii baa ficilkiis waxay rabaan inay ficilkii ku duwan dadkan hadda u xiran ee ay jidiliyaan bay rabaan inay dusha ka saaraan oo ay iyagu waa dambiyeeya ka dhigaan marka hadalku waa in ku soo celiyay waxaan raaxay lacagwadiga oo mid baan ku dareeyay inaad internet ka bixin mid baan kugu dareeyay waxaan kula qabaa inta shacabka diversion ugu sameynayo waaye waxa halkan laga yiraahdo wax barteenu la kaneynu la taneynu waa dadku kala duwan yihiin way ku jiraan laakiin ha ogaato dawladda Soomaaliland inaanay sida xoolaha dadka ula dhaqmi karin ma nihin dad dhagala kunaan waa run ee dad wax bartay baa jooga badan marka inaga laftiin aynu kala xishoonno kuwa la leeyahay ku mudaharaada safaarada ee Cabdir kan Allah ilaahay la riyay raacalka ku jiray ku jiray imika waxyaaba qaar ka mid ah dadka la yimaada ma dadka waa in la yiraahdo ku mudaharaada safaarada wasaaradda arrimaha dibadda ee Hargeysa ku taala ama Burcad ku taala weeba meesha ku taala doonta ku taala waa in iyaga lagu mudaharaada iyaga waajib ay ku tahay
marka isaga laftiisu anaga la xishado waxyaabo qaar ku dhanaano inagu la hadalno. You can fool all the people all the time, but you cannot fool some people with something. You can fool some people with something, but you cannot fool all the people all the time. That's called an wahanu kula madaqmo. I'm used to them, please. Yana aqaligaana ku ciyaar. Aadba maasantay. Waad maasantay, waad maasantahay. Waanigan kula gudaha wadanka hadaan waxaan aan laga tibahayn sideebaa la in dibadda laga tubo. Yaani gudahi wadanka hadaan headline ka saxaafada hadaan imi ka Facebook furto. For example, ma ku sheegaya. MMTV iyo Sahan iyo Sab TV hadaan maanta headline ka kuma jiraan nimadaas in laakin ku jiraan baahay ku jiraan oo la propagate gareeyo oo maaragtay headline ka ay ku jiraan baahay si ay u maqlaan qolada halka joog waxa halka ka jira Soomaaliland dhexdeedu in day waxa weeyaan loo joogay nimada hadii ay nimanka xamar maanta oo waxa weeyaan laalay ciidama tiraan uma garanayo ruti hadii uu maareeyahi wasaaradda maaragtay maareeyahi duulista yahay wuxuu ku leeyahay mahdi guuleedo sida ay sahiisa hostage isagii baa hostage gobsan baan noogu timid maalin dhaweyd laari baan maraynaa meesha furay laari yahay waxay tiri arrinka waanu ka soo jawaabina saxaafadeed midaysan baan ka soo saarina anigu niyadeeda waxaan u sheegay she will not do anything sababtoo ah xamar meel waxra maaha xamar dadkaas waa hostages hostage dadka xamar jooga waxa weeyaan la leeyahay Soomaaliland iyagii baa hostage iyagii baa la haystay qabo waana sida ay tahay de waayo arrinkan hadii xataa aynu si kala u dhigno dadka Soomaaliland ka soo jeeda ee xamar jooga dadka Soomaaliland ka soo jeeda ee xamar jooga waxa mas'uuliyadda koowaad waxay saarantahay inuu de caadi u hadlay dadka la jooga ee leh idinka think about it dadka la jooga ee magaalada halka tirbays ku jiraan ninka maanta jooga maasha Allah maasha maanta dhawaytiro la qarxinayay ay isugu yimaadaan ila meelahan ay wada deg fudheelada waaweyn la qarxiyay ay degayeen nimankaas ku jira baarlamaanka goobsan mahdi guuleed in xaashika layda maxaa loo jira xayir maare sababta ay cid ay ka baqanayaan waayo waatan anigu isweydiinay cid ay ka baqanayaan waayo war adu war naftu marbay baxdaa hadii xataa ay ka baqanayaan qarax iyo dil iyo assassination iyo waxa ma waxay u hadli kari waayeen inamada agtooda lagu duriyo 1 km wax ka hel lagu duriyo ay u hadli kari waayeen marka aad baad ii salaamaya Ismaaciil oo ku soco inoo soo gabagabeeya waan iska soo gudanaynaa insha Allah waxaan rabay oo kaliya in dadku wacyigoodu oo aan inamada la ilaabin oo waxa weeyaan inamada waa inamadeen xilba ay naga saaran anigu waliba special xilba iska saaray ana space ka soo furay sababtan u soo furay waxa weeyaan waxaan ka xanaaqay runtaadii sheegayay sida ay u hadashay dawladda Soomaaliland ma ka xanaaqay maanta waraysiga ordo yaani waa niman aan karti anigu sidaan u maleeyay weey waa kartidii iyagu ay haysteen iyo xukuumadii ahaayeen iyo waxa weeyaan arrinka u gali lahaayeen niman ay ka muuqato maaha maaha sida ay u hadleen anigu uma bogin ruti ninku mas'uulka Soomaaliland jooga inuu u cataaban in xamar joog oo aan isagiiba gacanta wax ugu anigu waxaan u arkaa arrin khalad ayaan u arkaa ara khalada barka ku soco ismaaciilo wayna soo gunaan soo gabagabeenna insha Allah ku soco ee ma san tahay aqmar inta kulliba hadalkii waa wax badan ku daray waa batraadin laarina taa baan ku raacsan wax weyn halkay dawladdu ka gaabisay waliba si gaar ah in haday noqoto mideynta dadka iyo in dawladdu inay xaga ka gaabisay moqay laakiin hatta pressurizing dawladdani wax u baahan tahay coordination bay la fikir u baahan tahay oo qof kaliye halkan maanta dhan space ka hadalnaa inuu laana dawladda inuu ka sugi wax walba waxba in waxba ma keenin shan moqtay marka aniga waxa igaa idoon action plan amba halagu egimka embassies kan kulanahay in caalamka waa ridiculous lacagta loo shubo maalin dhito waxna arkinay inay tahay for example embassy ga Taiwan oo kale 30,000 bil walba loo shubo can you imagine 30,000 bil walba oo imaarad yar oo ku taala fooqa sodonaad oo meel yar oo mad garansa gidaar yar uu ku dhajiyay calanka Soomaaliland iyo sawirkii madaxweynaha yani waa ridiculous weeyaan maxay ku baxdaa lacagtaas exactly wallahi 30,000 can you imagine how much money that is bal eeginta embassy aan ku leenahay ama missions waa missions not even embassy waa missions waa literally office yar weeyaan and maxay sameeyaan horta exactly hadayni dadka diaspora jooga inay isku xirin wadu maxay exactly sameeyaan ma basaa saamise I don't know what do they do horta exactly haqiiqiyagu arintan oo kale markay jirtay loo baahan yahay in international community iyo media ay arintan attention ka helaan where are they hatta even mudaharaadada arkisid and waa dad civilians oo iyagu soo organize gareeyay weeyaan marka aniga wax weyn baa inaga siya waxba yeenno anigu dawlad wax laga sugeeyo
kuwa soo socotoona anigu waxba kaba sugeedaan runta idiin sheega wallahi kun kulmiin hadii tagaan kuwa soo socdaana arrintan fahmi maayaan samayna maayaan because they lack knowledge it's that simple wallahi waa karti darro waa incompetence and that's not going to change marka inagu isweydiinayaan adigu maxaad samayn kartaa adigu maxaad samayn kartaa kartideena inagu aan idiin sheegin hadii isku geeyno qofba meeshiisa uu wixii uu samayn karo ka sameeyo laakiin si coordinated oo isku xidhan then we can do something laakiin inta nahay meel walba afrenjiyo iyo mid qaar labaatan space ka wada sheekaysay iyo qaar meelaha in wax sameeya the amount of doing ala ali nothing's going to change even governments go away in western ka wax wada leeyin ama think tanks be leeyin korre kareyo wax ka saxa oo report wax ka qora oo policy wax ka bedela oo advice kareyo inagu laakiin waxaan naqaanaan sida loo complain kareyo we'll to ourselves so I partly agree with the in a pressure as harwe dowladda in waxaan ka bedelana institution ka dowladda laga bilaabo runtii town crash ka dareen laakiin taa waddexda loo maray leedahay si fiican loo sameeyo qof kaliya oo sameeyo ismaaciilo internet ka bixin su'aal baan deeqo wax yar baan ku daraya bal imku wax leegtaa laakiin waxaan dibna la yiraahdo kale muxuu qabtaa kala qaybintii kala furfur reer Soomaaliland buu ku shaqeeyay inuu qabiilo iyo reer uu kala qaybiyo inuu dadka caayo haddana wadarkiisa dowladdu si uu soo dhaweeyo sayn tan ashiga si meel kale badan ba lacag inta ka badan ba lagu bixiyaa sayn maxay kaliya naga qaadataa laga xajeeda ay galay naga qaadataa dadkuna ma ogeey laga qaada saaxib in la geeyo iyo waxyaabo kale oo ay naga qaataan laakiin samaxay inuu suuq maxay ku faa'iidna maxay dad shacab ahaan iyo wadan ahaan ku ka faa'iido kama faa'iido hadda kuwa soo socda hadda kuwa soo socda waa runta maxaa lagu xisaabtamaya inuu kula xisaabtamaya hadda hadduu kulmiyo tago ha sax marka meesha wadaniyadi ba ka maqan iyo okay hadaba laariyo taawir kula fahmi completely waan kula qaatay taa samad garan and it's not going to change isla fahmnayna hatta is bedel meesha taasi laakiin maxaynu sameyn karaa inagu ayma ka waxaanu halkan space kan soo gudbinaa waxa weeyaan we all care about wadankeena we all care about dadkeena waxaan doonaynaa inay wadankeena hore u maro somaha that's why we here and kaalna arintan we care about dadkeena iyo wadankeena somaha okay what can we do marka laaki anagu government ki kubo jirno anagu qurbahan jooga badankeena halkan ku jira qurbaha joogtaan ee mamma kulba space inteen soo galno mar inuu ka ala alna mise waxbayno sameeyo we can create wa sida warunta ibraahim ismaaciil warunta laakiin waa in dawladda accountability yeelato waa in dawladda la xisaabta rajaynta waxaanu ku kali karnaa oo kaliya inagoo shacabkeenii barna in waxa loo shaqeeyo iyaga ay yihiin waxa la kala qaybinayaana iyaga ay yihiin ma fahmaysaa marka waa in dadkeena gudaha aynu ka abaabulla oo dadkeena iyo kale im kale yiraahdaa barriti iyo saadamba haday kuwanu tagaan iyo kuwa kale yimaadaba inay awood u yeeshaan ay garan karaan wixii arrimo gudaha ee kala xisaabtamaan wasaaradda arrimaha gudaha iyadana ku mudaharaadaan arrimaha dibadda wixii ka yimaadaan iyada inta u tagaan wasaaradda arrimaha dibadda ku mudaharaadaan isbitaalada wixii aan wasaaradda caafimaad ku mudaharaadaan dawladduna waa inay national plan ka yeelataa arrimahan tan maanta joogtay iyo ta ka dambaysaaba ma fahmaysaa waxa kaliya inuu ku kala duwanayn inagu approach-ka maad garanaysaa and solution-ka ah islaam walba ha ku hor mudaharaado wasaaradda anigu taa runtii yacnii uba arko wax effective laakiin waxa effective ah xataa tan aad leedahay policy-ga dawladdu inay yeelato waxaasi waa policy yacni policy advice ay dawladdu qaadato weeyaan marka waxa usually most maad garanaysaa dee mana lihiin inaga dhibaato kale inaysa waxa ma lihiin functioning media ma lihiin media in waxaan wada ciyaar yar oo la ordayo kamarad yar oo $100 ku qaata runtu isku sheegna oo wareeba qofkan hortaagan kamarada oo ay mad garanaysaa loo sii deynayo waa iska space kaloon mad garanaysaa marka anigu ba arko xataa wallahi waa politicians even xataa mucaaradka everyone they all laakiin dadku sometimes wuxuu baahan la hago oo la toosiyo ummadda waxay hagtaanay imaka waliba hadii mediyadii inaga fadhido dee waxa loo baahan yahay think tank baa loo baahan yahay powerful ah oo members badan leh oo very well networked ah oo caalamka meel walba in kula members oo markaa iyagu pressure saari karo influence yeelan kara oo dad in mutacallimiinta oo dhan iskugu tagaan what's among saasaan u arkaa that's the only way and we will need that for the future as well hata
اسماعيل اول هانجرت دباتره مش تاغنا واحد الصومالي لان وحا لك السار لا يوحي الناشنال كاهين يوحي اها ماركتي ان دولد مرتبط ماده ويل هانجرت الصومالي لك ول بربريه سبب با دت كانه شيغه سي ما كتينك تانك تلبا جري حتى وزير انا او هي دولد ما انت كان بلا كو جري صومالاند ما ها يا ها ما وي ودغن لدين تو دغن باهي وحا لو بابي اوكلي انترست اه gaara oo ay dawladdu markaa joogtaa leedahay ayaa loo baabiyay ni anigu taa laariyo markaa intention kulba dawladdu anigu ma aaminsanahay ill intention leedahay dawladdeena ma garanaysaa oo de ay asbaab cadawiya de ay ku leedahay oo baabiyay oo taanu ma aamin laakiin incompetence uu jira ah incompetence uu jira taa forum ki burburtayna dadka dul shaaragtay dawladda dadku shicibka iyaga soo organisay waxaan dad Canada Mareykanka Europe meelo bidigan Carabaha ayaa another prominent wasiir aba ku jira macnaha loo baabiyana ma haa siyaasada haba oodo siyaasad baahay laakiin ma haa iyo long term kama fikirayaan waa short term wuxuu oodan waa shan sano dabeedna hadii laba sano iyo saddex sano iyo afar sano iyo shan sano lagu diro taasun baa iyagu ka fikiraan laakiin ma haa national plan maarka long term kama fikiraan dhibaatooyinku waa taa wixii waxay ku base gareeyaan siyaasada gaarka ee mid guud oo wadanka kama madax banaana siyaasada wadanka waxa wanaagsan inay ka madax banaanaato oo jiraheeda ka madax banaana dawladdii doontaa timaada xisbigii doonaa ay imaato laakiin danaha Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland ka shaqeynaya tab dhibaatooyinku waa taas ee dadkan ka maqalay ma absolutely taa ku raacsan anigu waxaan ka hadlayaa arinta ugu hadlayna waa maxay inagu qaban karnaa moogtay oo de hadii waxaanu ka hadalno without solution de maanta iyo berita iyo saadama boo inuu ka hadlayoon maanta nimanka baa la dilay saadama qaar kale dilay ta ku xigta kilo maxaa in waxa inaga maqayn taas oo 270 ee ciidan baa inaga in ka badan bay dileen yani way soconaysaa uun wayna sii badanaysaa marka inagu maxaynu qabannaa ma saasun baynu u sugi oo maamul bas space ka calaacali mise wixii karaan keenaynu sameyn anuu waa taas uun u soo dhex tuuray meesha dawladna waxba kaba sugayo embassy waxba kaba sugayo waa wax isla wada failure way sidoo dhayeen wallahi ama waxas wax laga qoostay ween kuwana ma aha kuwa soo socdaana ma noqonayaan wallahi billahi tala marka raali gaalan ka baxaan intaas thank you wad mahadsan tahay ninka la yiraahdo Ismaaciil oo wax weyn ku soo caad Abdirashid oo ka dibna kelmad baan soo qabsaday Ismaaciil iyo wan salaamaya iyo ninka la yiraahdo Laari aad baa u salaamantihiin aan ma dhigeen aad radigana oo salaamaya markii hore dariiq aad ku jirayo haddii baan soo gaaray waan ku mahadsantahay space kan aad ino furtay inamada aynu ku advocate gareynayno xuquuqdooda iyo ku kor u qaadayno inamadaasi waa inama inaga maqan iyo guriyoodi ka maqan waynu duceynaynaa waanaynu warkoodna meel walba ka ridayna qof waliba wixii uu qaban karo inuu qabtaa waa sax waa dhageysanayaa waxoogay dooda Ismaaciil iyo ninka la yiraahdo Laari iyo ragii ka horeeyay aad baa u mahadsantihiin xaq ma dhigana doodaadii sax bay ahayd anigu wada baan doonayaa inaan ilaahdo waxaad wada wali dadkeenu wax wanaagsan way doonayaan